deeqdan oo isugu jirta qalab isboorti oo noocyo kala duwan ayaa madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu talagalay ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo qalabkan lagu wareejinayay oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka safaaradda Jabuuti, ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi. Dr. Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qalabkan isboorti uu yahay mid kaafin kara ilaa 10 kooxood oo kala duwan. Waxay ka kooban tahay qalab ay xiran karaan kuna ciyaari karaan 10 tiim oo dugsiga ah oo u dhammaystiran dharka iyo kabaha iyo shuraabaadka. Qalabkii lagu xidhay maaragtana shabagii labada maaragtana gool iyo xataa firimbiyadii ama maaragtana siidhigii la afuufay iyo kubadihii intaba maaragtana waan sidnaa. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Maxamuud Xarbi ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Jabuuti qalabkan isboorti oo u gartay ardayda iskuulka Maxamuud Xarbi wax ku barata. Ka maamul ahaan iyo ka hay-ad ahaan oo iskuulka gacanta ku hayso jamciyadda Daarati A, waxaan ka mahadcelinaynaa madaxweyneena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle hadiyadda uu u talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi. Marka Maxamuud Xarbi waa juz ka mid ah qayb ka mid ah Soomaaliya, marka saa daraaddeed safiirka iyo dhammaan wasiirka waan ka gudoonaa hadiyadii. Run ahaantii waa hadiyad qaali ah, runtii dee waa hadiyad madaxweyne, waad dareemi kartaan ma aha wax sahlan. Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaarano in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban ka jeedisay ayaa xustay in dowladda Jabuuti ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, isla markaana door muuqda ay ka qaadatay hannaanka dowladnimo ee dalkan u leeyahay. Annaga wasaarad ahaan dhallinyarada isboortiga iyo ka wasiir ahaan waxaan ku wada jirnaa guddi 60 guurada munaasabadda loo magacaabay, taasoo lagu asteynayo 60 guuradii xornimada dalka, sidoo kalena dib u curashada 20 jirsatay ee 2000 ee carta. Sidaas ayuu u tahay lagama maarmaan lama iloobaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxamuud Xarbi ayaa waxa uu ka mid yahay halgamayaashii u soo dagaalamay madax bannaanida dalka Jabuuti, waxaana lagu magacdaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuulada hoostaga wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Qaranka.